يوتيوبيادي aan soo galin jiray mid ka duwan bal maanta hayaa oo lagu magacaabo aan isla waalana ku leegeena een waxaan soo ogaaday waxyaalo badan qaar kood 190 aniga awl ka maana warheynin buugan ma ku soo qoreysi aan ku xasuusto wax walba aan ku hadlayo number 1 waxa ku qoran ma ogtahay you know google waa google marka qoreyno marmar uu yara qaldamayaa moogta google waxa ku soo baxayso mid yaro qaldan mis mid kale oo qaldan ما socotaa laakiin sa inuu google ki rasmi ah ka sameeyay lacal hada qaldantina hata lacagta ay u socotaa loogayay anuu kale maano gan abood oo soo imeega shaqaystaan waxa kale aan soo ogaaday waxay tahay adduunka hadii saddex la dhaho laba kamid ah weligood meesan arkin barf dadka ba kamid ah aniga walaalo waxaan moodi jiray barafkiin wadamo badan ku badan yahay maxaa heelay dadkii laakiin taa wax weyn umaba arkaba waxa iga siiyay waxa tahay oo dad badan oo Soomaali aysan ogeyn horta aniga arrinkan markii hore gabadheedan ka bartay aniga xataa maanan ogeyn ma ogeydeen in Moscow uu ka mid ahayn fruktiga mis fruitska fruitska Moscow ka mid ah fruitska hooyo ma wada miyer samit ingori fruktaa شيء يا هاي ستروبريكا يور ستروبريكا هاي يا محاكلة ما قرنا انت سبانو قوفي لانا ما سبانو انا ستروبريكا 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 هل مليان او سكن او حقوقك متاكوي تمن معلومات وحاس وحبيك ما قلنا لا مسكنا لا حسابي مس حسابتا كورونا هانيكا لكن waxaan la yaabay oo aan aad la yaabo oo la fajacay wuxuu ahaa Nutella wax loo yaqaan shukulaat kiro rootiga la marsado walaal waxa la sameeyay markii dagaalku labaad oo adduunka markuu dhacay yani waa sanad ka hor waxaan sameeyay in Italian ah meel yar wuxuu ku heystay yani oo halaaku ku baking waxba ku sameeyo dalka abu Nutella ka soo saar silkeedi yaabse anuu geedku igu cusba tamaa sana kaara barta fufrix jacdi jira allah way mid kale arq argoosatada ma aragtay oo weyn oo badda ku jirta ma la socotaa inay sanduqowin no walaalad uu rinki kugu dambeeyaa aad wax maga ka jarjarmaya argoosata jira maal dhaxdan waxa la sheegay diidin waxa la soo arkay boqol iyo sagaashan iyo kow san inuu buuxiyay taana maanan ogeyn sidoo kale ma qalbi cama u qabtaa mase waxa maqli jirta walaa la socosi aana adduunka wax badan baa ka dambeeya waxa kale oo aan soo ogaaday oo aan aad ula yaa waxa ka mid ah maydku wuu dhuusaa ahaan ninkii sadii la fiiriyo of course jirka markuu isteero kala dhiga waxbaa ka soo baxaya wuu ka soo daadanayaa inkastoo cilmi baaris qaar sheegayaan xataa meedadka qaar markay ninka yihiin uu geedka usoo istaagaa alaagee nimanka cagee laga fakadaa waxaa kale la soo ogaaday dhaxantu in lagu caato wallaahide wallaahi dhaxantu lagu caato yes dadka badankooda weliba ii sheeg oo inta badan meelaha dhaxanta ka shaqeeya waxay sameeyaan kolihii daraad badan bay cunaan si uuna jirkooda u caatoobin xaliima calool kuuse istaag istaag dadkiina baraf ka joogo shaqaysta oo socda meelaha qabowga aada wax kala harooye macalin waxyaalaha qara la siiyaa wuxuu ahaa kabaha dhadheerka ragga loo sameeyay didiin wase kabaha dhadheerka markii hore uu soo baxayay ragga loo sameeyay dumar looma sameynin soco marba laafi isku yaal talaashay adigu uma sameynin taana waxaa sii dheer kartuunka caadiga ilmaha loo shido ee ilmaha la daawadsiiyo Tom and Jerry iyo wax lamid ah kartuunka ugu horeeyay wuxuu soo baxay dad iswasaaya la soo gelin jiray dhagaa xero hooyo dadka waaweyn buu ku cusbaa waxaas bay daawan jireen markay daawan jireen kabacd markuu kalaradii filimada soo galaa waxaa ladhahay bal caruurta waxaana u soo saarno laakiin caruurta dadka ciyaara isbubursanaya xasal loo soo saaraa maxaa furaysaa hooyo dhagaha furfurfur fur waxbaa hare waxbaa hare fur hooyo waxbaa hare waxaa sii harayn maayo waxba uma harayn okay part 2-ga inta iga daawada insha allah ولا سمعت زمان يانا وشك وشك دتك عن فلو هاي صوصيان يعني.